أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوادو وكفي النبي أعلن سيدة ميديا فضلاً هاد نوقع عصبتها سبسكرايب ساركم بيلك فرودا وركي قدن بي يوافي النمج جمعها وخطبة حساسية ينوص وصعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قرح اسمي دامين أولا لا اكتعيد مدى حوق دلك الصوماليا شباب أوكا هذا شيء سلمر كاسنا الشيقة تقول واوين جنرال أدواء أوكا هذا لي قرحة سيقسارها وقيستي قاري لغا صبوحي وحيابا قرحة أيا لغو ورئيس الليقا يعيد مدى حوق كل يهين ديغان كبيا عدى إيه قبل كشبيلة دحي قرحة أو أهامي دوت قيسة لغا مقلي قوبة آد وغا فوق ميش أو قرحة كدعي أيا لا شيقة إنو قيستي قساري سوق جرد ما شيء داوع سيدا داد قوب جوغ يال أهي وشيغين ورباهين دا قرحة أيا وحا كودا وعمي سراكيل كاترسان عيد مدى حوق دالك صوماليا ورهر دعاي أو صوب حيا يا شيغ يا إن كورنيل سني عبد الله أو كودا وعمي قرحة لغو وير ريس الليقة إيا عيد مدى حوق كله يهين ديغان كبيا عدى إيا قبل كشبه لدى دحي سيدا وكال ورر كايا انتاسي كودر إيا إن أفر أسكري أي كو غيريو دين قرحة حل كاترو انتا كبادن أي كودا وعمين سيكستوها أهاتي أوروكال شواب أيا كو فانتي إن أي داد بادن حل كاسي كود ديشي لنا عكالة تلسك عيدن كحوق دالك صوماليا ايا فافاهن كبيحية ورئيس مدامين اها او الشباب ايكو قادين سالليك عيد مدكو يالا ديگان كبيا عده او كاتر سنقوبل كشبه لدى دحي تلياها عيدن كحوق دالك جنرال ادواء يوسف راقا يا شيغي ان غاري لغا صوبوحي وحيابها قرح لغو ورأي بنان كهوري اي سالليك اي تلسك حوق كله يهين ديگان كبيا عده اي قوبل كشبه لدى دحي sida uu sheegay waxa uu yiri lama soo sheegin wax qasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada xogta dalka ee halkaasii ku sugnaa hase yeeshee waxa dhaawacyo ka soo gaaray ilaa 4 askari oo kamid ahaa ilaalada saldhiga ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliskaasi taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliya general Odawa Yusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijin in ciidamada oo haystay xogta qaraxa kuna jiray feejignaan dheeri ah ayay ka hortageen qorshihii ay soo maleeyeen al-shabaab ayuu yiri general Odawa ayaa intaasii raaciyay in ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed oo u taagan difaaca dalka iyo diinta ay si laba laabayaan howlgalada ka dhanka ah al-shabaab oo uu sheegay inay banaysteen daadinta dhiigga umada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah afar askari oo ka tirsan ciidamada xogta dalka ayaa geeriyootay halka tiro kale ay dhaawacmeen sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila kala duwan kadib markii gaariga qarxa lagu dhuftay mid ka mid ah difaacyada xerada ciidanka askarta la qarxiyay waxa ay hoos dhagan taliska 27-aad ee militariga Soomaaliya waxaana gaaray gurmad ay u sameeyeen ciidamo kale ee ku sugnay xeryaha u dhow sida ay sheegeen ila xog ogaal ahi ciidamadan waxa ay qayb ka ahaayeen askartii diidanayd muddo kororsigii farmaajo ee golaha shacabka uu sameeyay ee la magac baxay badbaado qaran oo heshiiska dibdib loogu celiyay saldhigyadii ay ka soo baxeen 7 May ee 2020-ka si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya taliye sanay oo ahaa taliyihii hoggaaminayay ciidamadii badbaado qaran ee farmaajo ka hor istaagay in uu 2 sano kursiga xog ku sii joogo ayaa ka mid ahay dadka la sheegay inay ku dhaawacmeen dhinaca kale al-shabaab ayaa warka soo saartay qarixii ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay deegaanka biyacadde ee gobolka shabeellada dhexe oo ay saldhig militari ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka kooxda al-shabaab ayaa warka ka soo baxay ku sheegtay in taliska ciidamada dowladda ee biyacadde lagu qaaday weerar ismiidaamin ah oo lagu beegsaday saraakiil uu ka mid ahaa taliyaha guutada 4-aad ee ciidanka xoogga dalka Cornel Sanay Abdulle al-Shabaab ayaa shaacisay inay weerarkaasi ku dhaawacday taliyaha guutada 4-aad Cornel Sanay Abdulle halka sidoo kale ay sheegtay in lagu dilay 10 askari dhanka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa sheegay in gaariga laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga ay taliska xoogga ku leeyihiin deegaanada biyacadde ee gobolka shabeellada dhexe fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo la hadlay VOA-da kadibna ka sheekeeyay xaalad argagax leh oo ilaa iminka ay ku jiraan barnaamijka bandhigga VOA-da ayaa waxaa todobaadkani lagu soo qaaday qaar ka mid ah dhalinyaradii kal hore askarnimada loogu qaaday dalkaasi Eritrea oo xilligaani wajahaya xaalad halis ahi qaar ka mid ahay dhalinyaradaasi oo lagu wareystay barnaamijka ayaa ka sheekeeyay xaalad nololeed oo aad u liidata oo ku haysta xeryaha lagu hayo halka qaarkood ay ku dhinteen waxay sheegay in qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo halis ahi oo dhalinyarada qaarkood ay ku indha beeleen halka kuwa kalena aysan helin wax daryeel caafimaad ahay isla markaasina ay ilaa iyo hadda la jiifaan xanuuno sababsan kara geeridooda dhalinyarada la wareystay oo cabsi badan ka muuqata ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday uu mar keliya soo booqday intii ay ku jireen xeryahaas iyaga oo loogu hanjabay inaysan dhibaatadooda u sheegan karin oo aysan ka warrami karin dhibaatadooda
waxay yiraahdeen nolol bini aadinimo ahay kuma noolin guryaha ayaa nagulu dhistaa beeraha waa falnaa tababar waxaa noogu dambaysay bishii sagaalaad intaas wixii ka dambaysay waa nala addoonsadaa ayuu yiri mid ka mid ahay dhallinyarada oo la hadlay v o eda waxay madaxda iyo shacabka soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo gaaro xaaladda halista ay ku haysata dalkaas eritriya oo markii hore loogu qaaday tababar ciidannimo dhinaca kale magaalade ayay ka dhici doontaa doorashada ugu adag ee baarlamaanka inkasta oo si guuda ay sanadkani u adag tahay doorashada xildhibaannimada ee baarlamaanka soomaaliya ayaa haddana waxaa jirta saddex magaalo oo ah kuwa ugu adag ama cabsida weyn laga qabo ee doorashooyinka ay ka dhici doonaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug ayaa la aaminsan yahay inay tahay meesha ay ka dhici doonto doorashada ugu adag waxaana laga cabsi qabaa in uu dhiig ku daato waxaa ku loolami doona siyaasiyiinta qaarkood hadda ku jira baarlamaanka oo kala jira dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka waxaa u dhexeeya qoorqoor oo labaduba mid la safan karin daruufo badan oo ku gadaaman awgeed magaalada ayaa durba noqotay magaalo ciidan waxaana ku qulqulaya ciidamo ka socda mucaaradka halka sidoo kale ay hore u joogeen ciidanka amar qaata filla soomaaliya qoorqoor ayaa loogu hanjabay in kursigiisa uu ku waayi doono haddii uu boob ku soo saaro musharaxiinta daabacsan filla soomaaliya waxaana ugu hanjabay xildhibaanada habargidir iyo musharaxiinta madaxweyne ee ka soo jeeda galmudug sidoo kale filla soomaaliya ayaa qoorqoor ku cadaadinaysa in aysan soo laaban xildhibaanada mucaaradka ahi ee ka soo jeeda galmudug sida mahad salaad cabdiraxmaan odowa iyo qaar kaloo badan dad badan ayaa aaminsan in dhuusamareeb ay noqon doonto meesha ay ka dhacayso doorashada midda ugu xiisaha badan uguna khatarta badan magaalooyinka garbahaare iyo beledweyne ayaa sidoo kale ah kuwa xigi doono maadaama dad badan ay qabaan in labadan magaalo haddii aan si fiican loo maaraynin ay ka dhici karaan isku dhacyo ka dhasha doorashada inkastoo madaxda hirshabeelle iyo jubbaland ay wadaan olole doorasho loogu soo koobayo min hal magaalo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashooyinka gurmadka fatahaadaha iyo xaaladda caabuqa sagaal iyo toban iyadoo la ansixiyey habraaca shaqosiinta dibadda ee shaqaalaha xogsatada soomaaliyeed ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa golaha siiyey warbixin kooban oo ku aadan hirgelinta hannaanka doorashooyinka waxa uuna sheegay in xubnihii guddiyada ee wax kabadelka lagu soo sameeyey oo ahaa 34 lasoo wada dhammaystiray isagoo xusay in dhowaan la shaacin doono liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufan oo daahfuran iyadoo la ilaalinayo qoondada haweenka soomaaliyeed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka